بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أخيار تشرفت لي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برامج كيني تصالها النولشة وحان ما انتكيهد لينا قضب بدي أنصو شيقني قضب كيس اللباد أو أه محان نولشي نتوسين قضب كيس اللباد والدولة نمو أما السلطة ama baawar dadka isu keenay ku heshiiyaan magacyo badan bay leeyihiin state waa dawlo wixii la rabay ummaduhu ay ku magacaabayaan khilaaf al-islaamiy ina soo martay sultana ina soo martay boqortooyin baa la yiraahdaa jamhuuriya la yiraahdaa dawlad iyo waxaas isku wada dar qodobka marka labaad ee lixdi qodob ee soo sheegney aan kaga hadlayno ee toosinaya nolosheena adduunyada waxa weeye waa dawladnimo xoog dawladeed waaye runaha marka loo yimaado dawlad maxay tahay dawladu waxa weeye bin aadam kasta oo meel isugu yimaado markuu isu yimaado waligi yaalihiina saas u ahaa markuu isu yimaado heshiis bay galayaan dadku maxayna dadku markaas waa iskhilaafi wala islayn khilaaf iyo mashaakil wuu jirayaa laakiin markaas oo la iskhilaafo ayaa waxaa dhalanaya sidee ku heshiinaba dhalanaysa dadku way tashanayaan markay tashadaana way heshiinayaan haday reer baadiye yihiin haday reer magaalo yihiin haday qabaail yihiin haday dowlado yihiin haday gobollo yihiin waa isku mid way tashanayaan waxay ku tashanayaan si u noolaana si marka loo noolaado oo markuu iskhilaaf iyo dhibaato dhacdo si nabadgelyo looga baxo ayaa waxaa la raadinayaa in madax la yeesho bas madaxdaas la yeelan ka baqabiil ka soo bilow رئيس كسو حكسي بقر راجرا سي امدو سي كوه شيسو ايا وحو نقونا ايا سيدا لغو نقما ايا سيدا سي نقونا ايسا لباتا دي جيتا مركا نكاسا لولا ايمان اساقا حالينا ايا لكن ماش اسر رئيس او لسو غاري او بين آدم كو واقاب كد دولة ده الليلة دولة دلو يقانو اما بقر تو يرد وحارب تد معنا مالها لكن قاب امدو حقوق دي ايلاد ان كمي دي دولة ده سينا ايسا دولة دي با باور كونا كانتا كو قبان ايسا مالكي أي بدنكي سمامولي حوكي بي مامولي أسكر بي سميسان حفيسي وزارة سميسان إيا دا مركة باوركي أمد أورن اللي سوكي مركة هادا هادا دولة دولة اللي هادا استيت بي اللي هادا وباوركا مركة باوركا هادا أغوين إي حوكا بدن باوركا سوا وحوكا سوا تاسا مركة هاي حلينا إيسا مشاكل إلا نولشو أي كتوستا مركة أو محكمة دا أغو دميس اللي ستي كارو oo bilis kabar habeeye wixii u jiro oo ruuxii maartay dambiila ah inta la xukuma xabis soo diri karo oo kuwa maartay gaangis iyo mashaakil kale ka qaban karo jawigaas way markay dawladdu halkaas ayay soo dhiganeysa meesha ku soo dhamaaneysa waa meesha isdirirki marka iyo iskorjeedkii iyo dadkii ishaysa daaiman mid walba inuu ka kale ka adkaado la rabay aysa u socdeen dawladdan baa celinaysa yacba la leeyahay maxaa jira askar heegan heegan ah oo biliis iyo dharcad iyo military ayaa jira iyagaasaa marka aan yeelaynin ruuxii isla markiiba dawladdan uu ka cabsanayaayo marka waa meel nolosheena wax weyn ka bedeli karta marka sidaas loo fiiriyo haddii aan eegno marka dabcan islaamkeennu sultada ee nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba dawladdii madiina madax ka ahaa calayhi salaatu wasalaam xukun kasta saxiifata almadiina markii la qoray xukun kasta iyo wax kasta nabiga loola imaan jiray marka madaxweynuhu wuxuu ka dhigan yahay waa ruuxii ummadda ugu sarreeya waaye ruuxa ummadda marka ugu sarreeya isagaa marka wuxuu amrayaa amniga sidii loo ilaalin lahaa dhaqaalaha dhinac walba maadaama marka hadda aan ka hadlayno noloshu hagaagta noloshu waxaa hagaajin kara marka hoggaan saxan baa hagaajin kara dowla hagaajin karta yaani waxaan xusuustaa markii uu dowladeenni ay jireen lixdameeyadii toddobaatameeyadii ayaa waxaan xusuustaa amniga maalan magaalada muqdisho ay lahaan jirtay iyo magaalooyinka kaleba baydhaba iyo kismaayo kulli markaa meel kasoo tagto amni baa jiray cabsi ma jirin xabad ma jirin waxba dadkoo dhan way isku toosnaayeen dabcan shantii sano lixdii sano ee ugu horreysay askartu markay qabsateena amnigaas wuu sii weynaa yaani waxaan xusuustaa anoo lugaynay aan waxaan maray ethiopia sii dhex maray oo u socdaa scholarship aan raadsanayo jaamacada wax ka barto bannaanka
markaas dadku way sheekeynayaan dadku markaa waxa kulligood dawladdi Soomaaliya muqdisho ka dhisnayd ayaa dhamaan laga xabsanayaa oo waxa la leeyahay maalin la wadin baa la qabtay oo inta bastoolad la soo baxay bastooladii baa xagga u jeedisay hargeysa ayuu u jeedsaday oo baabuurkii hore la saaray waa la waana wax dhacay oo la hubo in ay ciidamada Soomaalidu dadka Soomaaliya istiila Ethiopia isku dila in Ethiopia ka dhex qaban jireen waa la hubaa waxaad daran kartaa marka sarooyinkaas oo dadku rumaysnaayeen xuunku inuu yahay xugun xoog badan waa laga cabsan jiray marka eeda baal lahaa ida dawladdu mar alla markii power dawladeed u jiro xoog dawladeed u jiro nolosha qayb kamid ayaa hagaagaysa yani waxa hagaagaya noloshii cabsida lala qaban kari lahaa yani midna maanta marka loo yimaado maalintaas iyo maanta Muqdisho markaan isbarbardhigno ama magaalooyin badan magaalooyinkeen ah oo kale la barbardhigo farqi aad u weyn ayaa dareemaysa sababtu waa maxay sababtu waxa weey maanta jid hebel ma mari kartid ka leexo baabuur hebel ma fuuli kartid magaalada oo intu qarax dhaale iska wada xidhaayo dhaqaalihii dalka waqtigiisii 150 maba soconaayaba maxaa jira hawshii la rabay in 24 ka saac dukaamada ilaa habeen barkii iska furan jiray markii qaarkood hadda waxaaba adi dhamo cabsanaysaa saa daraadeed dawlad oo xoog leh waxay u tahay nolosha inay hagaagto qaybta labaad ee muhiimka ah ayay u tahay saa daraadeed quraankuna aad u taas u tilmaamayaayo in diinkeenu inagu in hagaya kolkii dabcan dadkaas la saxaabadii Madiina Munawara waxa laga lahaa xoolahoodii caayiraadka qaarkood caruurta iyo dumarka baa laga lahaa rag qaarkii wax aan lagu sameeynin male saa daraadeed marka quraanku markuu sheegay alladina ukhriju min diyarihim الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق يعني وحا سلقى ساري مقالة دي أكون شيء النبي محمد بقى مكة المكرمة لقى ساري مكة المكرمة لقى ساري صحابة دي بقى مكة المكرمة لقى ساري مركز حبشي أهاجرين مركز حدر وحي أهاجرين مدينة منورة يثرب مركز الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله يعني وحا اللي قد ليا ومبدئي أي رميسنايين بقى اللي قد ليا محاد إلهي يا النبي الرميسين بقى لليهي ilaahay la ku sheegaya hadii sida lagu daayo dadka qaar kood baa ilaahnimo sheeganaaya nolosha dhana way kharimaysa walaw la dafullahi naasa ba'dahum bi ba'd lahudima sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kathira yani nolosha dhan baa la kharibi ibaadadii baa la diidi masajidii iyo karaaisti iyo meelahi ilaahay lagu caabudo jiray ayaa la wada duminaya si marka taa ayna u dhicin waa inuu xoog sameeyo dawladnimo ah oo la iska celiyo dadka dhalimeenta dawladdu marka fiiri iyada waxay waardiye ka haynaysa waxaas dawladdu markay saar noqoto marka aayada labaad way sii waday alladina imkanahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu anil munkari wa ilaha aqbatu al umur yani aayada labaad waxay sheegi marka waxay sheegaysa haddii ilaahay markuu baawarkaasi iyo xooga uu dawladdiisa siiyay waxay sameynayaan waa wixii nolosha dhan hagaajin lahaa waa cibaadadii waa zakadii oo dhaqaalihi ah waa haway fasaadkii oo dhan bay dawladdu celinaysa wanaagoo dhan bay amraysa wuxuu dhan marka noloshii rukni asaasi ah marka maxaa ka ila nolosheenu haagto dawladdaas ayaa ka hadaan taamarka la helin sida hadda inagu dhacday oo ruux waliba ruuxa uu ku xogbaday uu dilayay oo ruuxa magaaladu rabay intuu galo iska bilaqaysanayay saas ugu dambeynaysa ilaa ceelashii la wada cabaayay waxa aqaanaa gobolladeena qaarkood sida Galmudug meelo kamid ah oo kale ceelkii laga wada cabaayay ee labada dad ee islaayay ka wada cabaayeen ayay qolo qabsatay ceelkii bay aaseen waa ceelkii xoolahoodi iyo ay ka wada cabaayeen maxaa jira markii nidaam la waayo iyo dawladnimo dadku habaj bay iska noqonayaan sida xayawaankaas isu wada cunayaan in kamida intay diintu markay celisay yani xubaanta waxa celin kara afar shay aqli uu celin kara diinna way celin kartaa xoog dawladeedna uu celin kara in aad dulmi sameyn karo iska bataabaysana waxba cidna dhibi karin uu celin kara dulmiga idan inaad waxba sameyn karin macna weyn ma sii laha in kamida dadka diinta tadayunka ayaa xumaanta ka celinaya in kamid la aqligooda ka celinaya hatta dadan muslim ahayn baan xumaan sameeyneen maxaa jira aqligooda u diida waxay garanayaan waxaan inuu yahay wax qalada laakin
intii inta ka hadhay marka maxay u baahan yihiin cabsi dawlad cabsiisa oo tiraahdo suuq halkan dhaafin taas bay u baahan tahay ta hadaan la helin marka amni ma jiraa meel aan amni jirina cadaalad ma jiraa meel cadaalad jirina nool ma jiraa sidaas ay marka waxa weeye mushkilada ugu weyn ay noqonaysaa dadka bini aadamka tabciisa marka inuu kala adkaado ku jirtay aad bini aadamko dhan waa tabci uu leeyahay adiga waxaan noqdaa ruuxa ugu sare inaa noqotid hadii marka aad isqabataan oo murantaan inaad muran kaga reysaa jacayshaadiga haduu dagaal imaado inaad dagaal ka reysaa jacayshaay waa tabci leena waa abuuray tabiga hadaan marka islaamna lagu toosinin dawladnimana lagu toosinin oo dhinacna aad ilaahay ka cabsanin dhinacna aadan xoogii dawladnimada ka cabsanin in badan bini aadamku waxay sameynayaan fasaad aan xad lahayn xumaan aan xad lahayn bay sameynayaan taasina maanta midheeda innaga si fiican baan u dhadhansanay boqolaal kun oo caruurteenii amaanta oo rag iyo dumar ba leh ayaa dulmi lagu dilay boqol kumaan kun gabdhood baa dulmi lagu kufsaday waxaasoo dhan waxaa la dumiyey kumaan kun guri baa la dumiyey xoolaa la kala dhacay saa daraaddeed kolkii la waayo tadayu saxa iyo dawladnimo oo qodobkan hadda aan ka hadlayna maanta ah cabsi waa inay jirto dadku waxay ka cabsanayaan dawladnimo waa inay jirto taas ayaa maaragtay ay ku runahaan ay dadku ay ku noqon karaan ummad dhisan ay ku noqon karaan sayidina cuhmaan radiyallahu canhu cuhmaan ibn cafaan khaliifaheedii saddexaad oo xaafid alquraanka ahaa oo gabdhaha nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay arintan muxuu yidhi wuxuu yidhi in allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan yacni wuxuu yidhi xoogga dawladnimada ilaahay wuxuu yidhi ku reebaa xumaan aan qur-aanku reebi karin maxaa jira qur-aanku wuxuu u baahan yahay dad fuliyo u baahan yahay kulliyan qur-aanka waan aqrinaynaa laakiin haddaan la helin dawlad qur-aanka macnihiisa dadka ku qasabta haddaan la helin intii khiyaar u qaadata way mahadsan yihiin laakiin dadka oo dhan khiyaarka uma qaadan karaan inta markaa khiyaarka aan u qaadanayn oo inta badan ah waxaa la rabaa inay jirto sulto ka celinaysa marka wuxuu yidhi hawl uusan qur-aanku xumaan uusan qur-aanku reebi karin ayaa waxaa reebaya xoogga dawladnimo ayaa reebayuu nahay sababtu waa maxay qur-aanku markaad aqrinayso adoo aqrina ayaad fasaad samaynaysaa laakiin dhinacan kale markii aad adiga aad u timaado dawlad xumaan markuu samayso askariga soo qabanay waaba la xidhay waa dhammaatay marka ruuxu wuxuu rabo ma samayn karo markii dawladii xoogle ay jirto ama dawlad fiicani ay jirto aan dhahno dawlad caadina markay jirto xumaan ma samayn karo xoog keligii ah dawlad maaha xoog keligii ah waxba ma taraayo saa daraaddeed dadka dembiyaasha samaynaya ee ugu badan waxay samaynayaan waqtigii dawlad la-aantu ay jirto halkaasoo marka mushkiladeen waa in aad aan u fahmno dawlad la-aanta mushkilada inagu hayso waa mushkiladaas aad iyo aada culus laakiin markasta oo dawlad sax la helo cadaaladda ayaa xoog yeelanaysaa cadaalad ba hadday jirta marka adiga waxaa weeye dawlad caadina markay jirto waa laga cabsan dhinacii kalena cadaaladda ayay ka samaynaysaa haddii marka ra'yigaa sayidina cusmaan aan qaadanno macnaheed waxaa weeye xoogga dawladnimadu wuxuu celinayaa fasaadka ayuu celinayaa oo bacda naas oo iimaankoodu daciif yahay cabsidaa keliya ayaa celinaysaa dawladdee marka ka cabsanayaan sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in aada loogu dadaalo inaan mar kasta innagu aan baranno ahmiyada iyo qiimaha ay dawlad fiicani leedahay si dadkeenna aan u barno inay dawlad saxa ay sameeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu